قيمة بليس كي قبل كصول قاشان لسهر أحمد عبد الله عبدي وهرين يو دوق الدق مدر لاس عنود عبد عسيس حسين محمد تارولي وما أنت حرمت قيمة بليس كي قبل كصول سيودة تيرا وربعين تقولها الله أي كدي خطر كذا لان كرتا رحمات كرهبي جوجا تاسا يجوب باقي بشدة مقالة لاس عنود جودة هرين كوان توبان وحيالها وحدي مياه نبت جليدة قبل ك نبت جليدة إيو هذا اللي أنا وشاري له حكى الأول جاني إيو أيام دوني نكتشوا ابنه marka nabadgelyada gobolka guud ahaan waa 100% wax dhibaatooyinka jiraan aad baan nabad qabnaa ilaahay roob no waana siiyay maansheeyo dadka dhameeyay waanu helay alxamdulillaah intaan ka warqabo sida dalka wadii laga sheegay roob waa wadaa laakiin roob badan baanu helay nabadgelyaduna waa 100% aan kulli waa iidi iidana had iyo jeer ciyaal baa iska jira soo baxo dadka aan ama iida dukaameysanaya ama iida u shaqeynaya waxyeelo ku ah anigu intaas u bay kulay daaran tahay ciidanka booliisku wuxuu amar ku qabaa in dadka khalkhalinaya nabadgelyada gacanada lagu qabto oo la soo qabto ta kale shalay hadal baan qabto marka waxay u bedeleen waxaan idin labada wixii ka dambeeya haddii labada ka horsiya labada haddii ka dawso dadku biliska shaqaysooto waa xariq shaqo kale ma qabto laakiin dadka xun baan u xidnaaday dadku oran u xidnay bilisku dadka xun ayuun buu xiraa nin masaajid joogan cid u tagimaysa nin guri joogan cid u tagimaysa dadka laga hadlayaa baabuur baad arkaysaa wax shaqo ahayn in wareegaysa habeenkii magaalada oo saga dadka wareegtaba ka hor imanaya wax shaqo hayaana aynan jirin xumaan baanu la wareegayaa baabuurta laga hadlay waa taa culimmadu kuma jirto cuqaashu kuma jirto ikhyaartu kuma jirto dadka magaalada ugu wanaagsan kuma jiraan laakiin dadkaas waa dadka shaqada iyadu wateen ku shaqeyna weeye cidda ciyaalkeeda qabsan weydaa yaani noogu iman cid ku amar wuxuu ku qabaa wixii dadka sooman rabadaanta u diyaargaroobaya iida u diyaargaroobaya ee masaajidada ku socda ee cibaadaysanaya wixii waxyeelo ku ah waxba laga qabanaya duqa degmada laascanood cabdicasiis xuseen maxamed taarwale ayaa sheegay ayaa ka degay khatarta ka dhalan karta goobaha huteelada ah ee habeenkii lagu tumo muusigaha iyo isbiikarada sidoo kalena waalidiinta caruurta dhalay ugu baaqay inay ka waantoobaan oo ka fogaadaan goobaha ay fadhiistaan biyuhu sida togaga xalay odhan roobkii wuuna hayay togagii o dhan way rogmanayaan waxay ka mid tahay nimcayunka ilaahay waa inaan ku xamdi naqnaa waxaan halkan baaq uga dirayaa dadweynaha meelaha godadka iyo meelaha biyo fadhiiskaa degan inay ka baxaan oo ay ka guuraan oo meelaha taagaga ay u guuraan saan daadadka ay roobabkaasi wax u waxyeeleen waxaan kaloo ka hadlanaa inay mannuuc tahay in hudheelada habeenkii muusug lagu sameeyo waa xaaraan qofkii lagu qabtana ciidanka ammaanku gacantuu ku soo dhigayaa marka mulkiilayaasha hudheeladana waxaan leeyahay dee amarkaasaa wala socda wax muusig iyo wax kale midna lama ogola siduu taliyu sheegay waxaa jira ciyaal dhallinyaro ah oo magaaladii ku soo batay oo intii dambe rabadaan oo dadkii qaatiyaan ka taagan yihiin dadkii tukaamaysanayay ama dadkii meheradaha haystay ama dadkii masaajida u socday ciyaalkaasi oo muxuu ahaa badankoodu sito irbada laisku mudo dadkana irbaddii ay ku mudayaan waxaan leenahay caawa laga bilaabo dee ciddii lagu qabto ciidanka ammaanku tallaabu ka qaadayaa waalidiintaas caruurtaasna meel kale kama iman waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta caruurtaa dhashay waalid walba caruurtiisa inuu gacanta ku dhigo khadar faarax khadar igax universal tv magaalada laascanood xarunta gobolka soolo